Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka dalka Soomaaliya oo weli niyad-jabiyaha ciidanka dalka Turkiga ayaa wadajir xadhig uga jaray saldhig cusub oo milatari oo dowladda Turkigu ku yeelan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaha Cabdicasiis Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray. Dhismahani quruxda badan ee milatari waa dhismaha ugu weyn ee Turkigu uu ka hirgeliyey qaaradda Afrika ilaa iyo iminka, waana mid gogoligiisu ay tahay sidii loogu tababari lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ku fadhiyaa masaafo dhan 4 kilomitir, waana mid adeegyada loogu talagalay tababarada ciidamadu way dhammaystiran yihiin. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga Oleg Hakar ayaan xariga ka jira maanta. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo hadal kooban ka jeediyey ayaana ka hadlay faa'iidooyinka saldhiggani uu leeyahay. Talaabada ugu horreeya u baahan yahay si dalkani u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo aan meel gooni ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed leh tababarkii loogu talagalay u taagan inuu difaaco qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka waad noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna. Waan idinka mahadcelinayna. Dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka. Si amniga loo sugo, waa muhiim in ciidan la helo. Si looga adkaado argagixisada, waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nolol amni ah. Laakiin si looga adkaado argagixisada, loogama adkaan kara military keliya. Waa in la helaa dowlad wanaag, in laga adkaado musuqmaasuqa iyo laaluushka waxa ay la mid tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Oleg Hakar ayaa dhankiisa ka hadlay taabagelinta taliskani military ee Turkiga Muqdisho ka suurageliyey. Bölgesel ve küresel barış ve istikrarın önemli destekçilerinden olan Türkiye, kendi tarihi tecrübesini, toplumsal, siyasal ve kültürel birikimini, sahip olduğu imkan ve kaynakları Afrika sorunlarına Afrikalı çözümler ilkesi çerçevesinde barış ve istikrar yolunda şimdi de Somalili kardeşlerimiz için seferber etmiş bulunmaktadır. Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday labada dal iyo korjoogayaal kale oo goobta ka qayb galay. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer, kaasi oo soo bilaawday tan iyo markii Turkigu ay si cad u saacideen dowladda Soomaaliya xilli ay taag darnayd. Cabdicaysi Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaysiil Soomaali Cable, magaalada Muqdisho. Musharaxiinta doorashada madaxtinimo wardi doona Somaliland dabeeqada sanadkan ayaa si rasmi u qaatay shahaadada aqoonsiga musharaxnimadooda, kaasi oo ay bixiyaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Wariyaha Idris Bershiya ayaa warbixinta warkan ku weygaya. Guddida Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa guddoonsiiyey shahaadooyinkii lagu xaqiijinayay inay yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo ku xigeena xisbiyada kulmiye wadan iyo wicid ee uga qayb gelaya doorashada la filayo inay Soomaaliland ka qabsoonto bilaha soo socda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo hoggaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyagoona halkaasi kaga dhawaaqay murashaxiinta doorashada ka qayb gelaya magacyadooda. Lixda murasharax saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kale ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. In murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 28-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildii uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka isla markaana uu soo sharaxay xisbiga kulmiye uu musharax buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 28-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland.
komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu halkan ku cadeynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciqaal Cirro uu sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017 oo uu soo sharaxay xisbiga wadani isla markaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 28-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. geestooda murashaxiinta madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro murashaxa madaxweyne ee xisbiga Ucid injineer Faisal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib waxay u mahad celiyeen guddida komishanka doorashooyinka iyagoona baaqyo kala duwan u diray bulshada. tan hadduu ilaahay ina gaarsiiyey ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. waxaan shacabka reer Soomaaliyeed u sheegayaa in badan waan u sheegay haddana way kala caddaato waxaa la kala doonayaa ma mushaaciin xusbi iyo odayaal iyo maaye lixdaan nina maanta la kala siinayo shahaada ayuunba horta la kala dooranaya. cod bixiyayaasha waxaan leeyahay maanta lixdaa qof baa kala dooranaysa, waana wada Soomaaliland. waxaan soo jeedinayaa dadka codka bixinaya inay ka ilaaliyaan doorashada iyo ololaheeda xanafta iyo waxyaalaha xajibeyn kara iyo wixii wax naga xumeyn karo dhan. ku faraxsannahay in shahaadooyinkii rasmiga ahaa musharaxiinta uu komishanku bixiyo marka lagu xisbi ahaan doorasho xor oo xalaal ah natiijo ka soo baxda. waanu horan u sheegnay inaanu aqbali doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Yuusuf Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa. musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga cadaaladda ee dareelka uu cid oo raysi gaarsiiyey Soomaali Cable TV ayaa waxa uu si adag u duray musharax Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga talada haya Soomaaliland ee Kulmiye. waraysigii sankaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siiyey TV-ga Soomaali Cable Axmed Cabdi Muuse Abyan musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga cadaaladda ee dareelka cid ayaa waxa uu si adag ugu eedeeyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu xilligan xaqiirsan yahay xuquuqda deegaanada barigu u leeyihiin helidda jagada madaxweyne ku xigeen ee Soomaaliland. waxaanu ka sheekeeyey sheeko dhex martay arrin yaab loo ka dhacday komishanka markii aanu hawshii dhamaysanay la iska kaftamayey ayaa Muuse wuxuu eegay Faisal Muuse Biixi wuxuu yiri Muuse Faisal ku yiri Faisalow sunnihii boora maad khilaafta bimacnaa waxa weeyaan goboladii bari baad ka magacaawday murashax ku xigeen. waxaan idin leeyahay arrintaasi waxa ay Muuse dembi male laakiin wuxuu noo sheegay wuxuu aaminsan yahay iyo waxa maskaxdiis ka guuxaya oo ah probably the Soomaaliland inuu yaqaana Muuse Hargeysa iyo boora ma inta u dhaxaysa miyuu yaqaana ma aqaan, laakiin talafteeda waa early warning system way waa fariin oo Muuse dirayo qaabka u fikiray iyo qaabka u dhaqmi doono haddii uu guuleysto. taas marka digniin bay idin tahay codkiinaan u baahannahay waa fursad, waa xisbi aada leedihiin, ucid waa isbedelaysa, ucidkii hore maaha, waa ucid la wada leeyahay. yaana idinka hoos bixin talada ka buuxsada. aada baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntii iyo hamlooyinka aad noo soo dirteen. shahaadadiisa aqoonsiga musharaxnimo oo komishanka saaka ka soo qaatay waxaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta komishanka hab nidaameedka ay uga shaqeeyeen islaawrushaasi. 30 September waxaan soo qaadanay daawna lixdii murashax ee u tirtamay jagada madaxtooyada shahaadooyinkii murashaxnimo annagoo buuxinay shuruudihii looga baahnaa murashax kasta. waa guul runtii weeyaan. dee maanta murashaxiin rasmi aanu nahay oo official ah aad baan ugu faraxsanahay. munaasabad wanaagsan bay ahayd runtii. murashaxiinta kale qudhwood oo qaar aanan soqon waa isbarannay. waxa uu sidoo kale fariin u diray gudahan shacbiga Soomaaliland gaar ahaan shacbiga ku dhaqan deegaanada bariga Soomaaliland isagoona ugu baaqayna cod ka siiyaan xisbiga cadaaladda ee dareelka cid. goboladan kasoo jeedo waxaad ka mid tihiin Soomaaliland, xaq baad u leedihiin. gobolada kale Soomaaliland waxay helayaan ama haystaan inaad heshaan, laakiin ku iman mayso haddii aan laga qayb qaadan systemka iyo processka, aan laga qayb qaadan oo la mushaarakayn. waxaan idinku baaqayaa maanta markii horeysay waxaad hesheen xisbi aada wax ku leedihiin, maaha wasiir laga magacaabo Hargeysa ama agaasime ee xukuumadda magacaawda, laakiin waa xisbi idinku aada wax ku leedihiin, ownershipkiisa, lahaanshihiisa, hogaankiisa insha allahu tacaala. haddii aan ku guuleysanana dee waxa weeyaan waxaad hesheen madaxtooyadii, waxaad hesheen madaxweyne
deegaanka aad ka soo jeedo ee gobolada bari sool iyo sanaa gaar ahaan waa markii ugu horreysay muddo ku sugan dhowr iyo labaatan sannadood musharax madaxweyne ku xigeen oo doorashada ka qayb geliya ay yeeshaan aragtihaan taasi sida kula muuqata adiga run ahaantii waa isbedel cusub oo ku yimid somaliland weeyaan hara daba socota wadahadalladii nabadda gobolada bariga siba khaatumo iyo somaliland u socday jawi cusub baad moodaa inuu abuurmay bisayl baa yimid siyaasadeed bulshooyinkaasi waxa ay hadda u bislaadeen oo ay dareemeen oo fahmeen in ay somaliland oo ay ka mid yihiin hadda waaqiciyanba in ay wax ku yeeshaan inay mushaarakayaan oo ka qayb qaataan siyaasadeeda hodalahaanshaheeda awooddeeda ardayda wax ka barata dugsiga daarasalaam ayaa si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka bilaha ee dugsigaasi laga qaada ardayda wax ka dhigata wariyeena haashim aadan maxamed ayaa warbixinta warkan muqdisho ka soo diray ardayda wax ka barata iskuulka daarusalaam ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka bilaha kaasi oo bil kasta ardayda lagu tijaabiyo dadaalkooda waxbarasho waxaana maanta imtixaankaasi u fadhiistay boqolaal arday ah kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilal isuduwaha iskuulka daarusalaam cumar maxamed geedi ayaa waxa uu ka warbixiyey muddadii uu iskuulkan furnaa daarusalaam iyo horumarada dhanka waxbarashada uu ka gaaray iyo adeegyada kala duwan uu iskuulkan u haayo bulshada soomaaliyeed cumar maxamed geedi ugu horreyntii waxa uu ka warbixiyey imtixaankan bilaha ee maanta ardaydan u fadhiistay iyo waxa ay kaga dhigan tahay imtixaankan waxaa lagu qoraa maaragtay imtixaankan marka la qoro waxaa lagu soo saxaa waddanka ingiriiska oo annagu saxiiddiisa shuqul kuma lihin annagu waxaa kale oon ku leenahay ardayda inaan u diyaarino oo aanu waxbarno oo aanu la dadaalno laakiin marka ugu dambaysa imtixaankaas integritygiisa waxaa ilaaliya ama imtixaankaas inuu dhammaystirmo waxaa ilaaliya imtixaan lagu kalsoonaan karo uu noqdo kalsoonidiisa waxaa ilaaliya dadka imtixaanka qaadaya oo soo saxaya qaybaha hoose kaas wuxuu ka bilaa marka imtixaankan wuxuu ka bilowdaa fasalka sagaalaad tobnaad koiyo tobnaad intaas weeyaan labaiyo tobnaad iyo saddex tobnaadna ardaygu wuxuu ku qori doonaa ee levelka ayuu ku qori doonaa marka qaybaha hoose haddaan u noqono sanadkii lasoo dhaafay waxaanu dhigaynay again macnaha british curriculum ayaanu ka dhigaynay laakiin sanadkan waxaanu sisinay inay tahay inaanu ka dhigno kenyan curriculum from year one ilaa iyo year eight inta u dhaxaysa sababtuna waxaan istusinay inay nooga dhowdahay culture-ka inay nooga dhowdahay dhinaca luuqadda oo dadka qofka ardayga kenya jooga englishku wuxuu u yahay luuqadda labaad uma aha luuqadda koowaad uma aha annana ardadayada qayb badan oo ka mid ah ama in fiican oo ka mid ah englishku wuxuu yahay luuqadda labaad so manaa similaritygaas ayaanu manaa isku dhowaansho dhinaca luuqadda ah ayaanu ku dooranay dhanka kale isuduwaha ayaa ka hadlay adeegyada kala duwan ee iskuulkan u qabto ardayda isagoo dhammaan waalidiinta soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool ugu baaqay in iskuulka daarusalaam uu diyaar u yahay in caruurtooda u hayo waxbarasho heer sare ah ardo tiro badan ayaa noo timid sanadkan oo noogaga timid adduunka daafihiisa nooga timid ardada qaarkood waxay ka yimaadeen ama ay raahdo inta ugu tirada badan ardada ugu badan ingiriiska ayay ka yimaadeen ardo badan ayaa maraykanka ka timid ardo badan ayaa kanada nooga timid sweden norway finland ardo badan ayaa ayagana nooga timid xataa qaar baa nooga yimid australia marka iskuulkaygu waa macnaa ardo badan oo ka timid waddanka gudihiisana way jiraan qaar kenya ka soo guuray way jiraan yacni iskuulkaygu alxamdulilah wuxuu ku socdaa inuu noqdo dhinaca quality-ga iyo dhinaca maaragtay facility-ga labadaba inuu noqdo iskuul macnaha sareeya inuu noqdo taasna ilaahay baan u xamdinaynaa taa kadibna maaragtay juhdi badan baan gelinay inuu iskuulku noqdo iskuul waxgala waxaa noo qorshaysan insha allahu tacaala inaan sii badin aan intaa ka sii badino haddaad fiirisaan tusaale ahaan maanta waxaad arkaysaan meel soccerfield oo leh dee roog leh oo ardada ay ku cayaarayaan waxaad aragteen meeshii maqaayaddii waxaan rajaynaynaa inaan maqaayaddan ka guurno maqaayad kale oo ka tayo wanaagsan oo dhinaca dambe laga dhisayo meesha hadda xiran laga dhisi doono aanu u guuri doono taas waa dhinaca facility-ga wax nooga qorshaysan ardayda wax ka barata iskuulka daarusalaam waxa ay isugu jiraan arday laga keenay qurbaha iyo kuwa gudaha dalka isla markaana nidaam casri ah wax lagu baro muddadii iskuulkan dhisnaa ayaa horumaro kala duwan ka sameeyey heerka tayada cilmiga haashim aadan maxamed somali cable t v magaalada muqdisho xogeeyihii hore warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka wadani cabdirashiid xasan mataan ayaa saaka waraysi gaarowsiiyey somali cable waxa uu ku shaaciyey inuu ku biirayo xisbiga talada haya kulmiye
Abdirashid Xasan Mataan Xogay hore warfaafinta u qaabisnaa xisbiga mucaaradka wadani korintaan dhawaan iska caasilin xilka iyo xubinimada xisbigaasi oo horeysi gaara gudaha argeysa ku siiyey TV-ga Somali Cable ayaa xilligan daboolka ka qaaday inuu ku biiray xisb xaakimka talada haya kulmiye Faisal Wad maadsan tahay horta kolleyda inta siyaasadda raadka kolleyda way qiyaasaysay si ay u dhaceen markaan soo tagaan inaan aan dhex ahaanayno aan kolley la tashi badan sameyn doono dad kale dhinac u jahayn doono way ku jirtay hadalkaygiina marka horta waxaan ku cadeynayaa inaan xisba kulmiye tagay hadii la yiraa waan halkaa ku biiri doono maxaad ku xulatay xisbiga marka taayada waxaan faahfaahinteeda bixin doonaa hadii la yiraa marka ixtifaalkeeda aan gaadhno Cabdirashid Xasan Mataan oo hankiisa musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen hore uga soo raadiyey xisbigii udub ayaa isagii sidoo kale garab u hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen waxay horaantii sanadii 2011-kii ku biireen xisbiga cadaaladda ee dareelka ucid kadib markii xisbigaasi ay ka soo go'een waxna sanada un koor iska casilay xilkii musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi isaguna ku biiray xisbiga mucaaradka wadani ogeyaha warfaafinta uu ka soo noqday Kasako waxa uu dhawaan shaaciyay inuu ka baxay xisbigaasi isaguna xilligan xisbigii afraad oo ah xisbiga talada haya kulmiye ku biiraya waxaana TV-ga Somali Cable uu weydiiyey sababaha kalifay in afar xisbi uu isaga dab qaado sanada kooban oo saxda siyaasadda ku jiray in waxaa dad badan waxay isweydiinayaan Cabdirashid Mudad kooban oo siyaasadda ku jiray waa xisbiga afraad ee hadda uu ku biiro talo maxaa sabab ama xisbiyada khaldan mise dhankaaga ayaa ku saxsantay arrinta wax sahlan ma aha marka dad uu madad raadinayso marka xisbiyada Soomaaliland de wax badan bay naga dhiman dimuqraadiyadeeni wax faahfaahin badan bayna u baahan tahay hadii la yiraahdo qudheeda markeedan faahfaahinaya laakiin wax dambi uu ku jiray xisbiga in loo kala gudbaa ma jirto nin danu ma raadinayaana meesha ay udanta ka arko ayuun buu ku dambeynaya in xisbiga nin badan baad dhaleeli jirtay marka maxay iska bedelay marka aad u cid joogtay iyo marka aad joogtay wadaniba dhaleeshi xisbigaasi waxa weeyi wax la wadaagayna way jirtay waan sheegi jiray waxana qofka qura ee sheegayay in shir gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynadu ay saaxiib ku ahaayeen hanaankii loo maamulay dalka ayaanu markaa dhaleelsanayn 7 sano wax kasta oo ka soo koray oo dhaliil ah oo kulmiye loo hayna waxa xaqiiqaa in wadani bari dhinaciisa lahaa iyadoo qudheeda faahfaahin dheeraad ah markii aan bixin doono hadii la yiraahdo taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ay ku dhaqan deegaanada Yagoori Samakaab iyo sidoo kale Dar es Salaam oo dhamaantood si taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada Yagoore iyo Samakaab ayaa soo bandhigay taageeradooda mugyo miisaan leh oo hayaan xisbiga isbeddel doonka ee wadani waxayna taageerayaashaas socdaal ku mareen shariicada magaalada Yagoore iyagu dhawaaqaya darayo ku muujinaya taageeradooda intaas kadib waxaa meel fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool sidoo kale garabka ururka haweenka ee ku boobay taageerada xisbiga wadani himilo oo qabtay munaasabad lagu taageerayo xisbiga wadani degmada Yagoori dhamaan islaan gabadhexe mid weyn mid yar urur dhalinyaro kuwa haweena waxaanu nahay xisbiga wadani yaan loo firin wadani in cid kale ka maqantay degmada Yagoori waad arkaysaan indhihiina idin macallina degmada Yagoori dadkii joogay mid weyn iyo mid yar maanta waad arkaysaan dadku indhihiisu wax ku arkaya been lama alaakoodsho caruur meel lagama keeno waa kuwa dadka yagi ururka haweenka ee degmada Yagoori waxaan ka codsanayaa fadlan waxaan ka codsanayaa waynu muuqanay eeyaynan gaabin waxaan aaminsanahay xisbiga wadani in uu dhinac kasta horumar kasta oo deegaankeena u baahan yahay mid dhaqaale mid waxbarasho mid caafimaad iyo mid deegaan iyo mid horumarinta deegaanka baadiyahaaba inay diyaar ino la yihiin saad ogtiin xisbiga kulmiye shaqaalihii dowladda wuxuu ugu hanjabayaa haddaadan dad ii keenin shaqadan ka heriya RR-du leeyahay haddaadan loo codayn oo kambeynka gelin magaalada waad ka guuraysaa joogi maysaan waa kalsooni darro haysataa waxaan leeyahay inagoon isku filannahay dad baynu nahay tashaday halkaa ka wada hayaan idin leenahay waxba lagama qaban maalin dhaweyd waxaan la sawirayo maxaa wax qabadka xukuumaddan ninka joogtay kabaradaha meel loo qaatay tuulooyin baa loo qaatay
degmooyin baa loo qaatay, kalabeer baa loo qaatay, xudun baa loo qaatay, tarax baa loo qaatay, xudun garoon yaroo lacagti inta la musuqmaasuqay deer yaroo la taagay baa laga helay, kalabeer xoogaa guri degmaya xudun waxbaa laga taagtaagay, waxba lagama qaban. Halkana macal garoona lagama dhisin, ur haween baan guri loo dhisin, magaaladan biyo gelina gelina muxuu ahaa haweenka himilo ee degmada Yagoori ee halkan nagu marti qaaday maanta iyo gabdho iyo islaamaba aad iyo caruurba aad ay aad bay u mahadsan yihiin. Aan ugu mahadcelinayna Yagoori dadkeeda waa la wada garanayaa, waa wadani cusub iyo waji cusub aanu ka sugannaa, wadani baynu ka sugannaa. Allah subxaana wa tacaala hadduu ku guuleeyo wuxuu diyaar la yahay waxbarashada inuu wax ka qabto, wuxuu diyaar la yahay caafimaadka, wuxuu diyaar la yahay biyaha, wuxuu diyaar la yahay jidadkeennan dodoy leeyahay. Ninkiila Yagoori wadani maahow oo marba filin beera duubayow, waa inoo 13 Noofeembar iyo maalinta codbixinta iyo natiijada doorashada iyo waxaad cod Yagoori ka hesho taana taasan kale. Waxaan leeyahay warinina dumiya miyaanu u baahannahay dad meel laga soo kaxeeyey, dad la soo jujubay, dad guryo loogu tagayna, dadkan inay ka sharaf badan yihiin baan anigu arkaa. Xisbigii kulmiyana wuxuu noqday magaalo qalloocan masbaa galay, ninkii mara waa makalaya ayuu xisbigii kulmiya noqday. Degmada iyo tuulooyinkeeda iyo ummadda iyo dadku waa wadani, wadani soomaanihin wadani maysaan. Anigu waxaan leeyahay dhaartii baa inoo hadhay, dhaartii baa inoo hadhay, wax kale inoo hadhay ma jiro. Dhanka kale waxaa riwaayad ka soo jeediyey kooxda baraarug ee gobolka Sool. War wadani baa nahay, hadda wadani baa nahay, may maqlaysaan sidagaysan wadani anaga ku jecel. Sax kulmiyaala nahay dartii kax u cidna anagaaba nidhi ba. Cabdiraxmaan Axmed Ulal, telefishinka Soomaali Kabel, magaalada Laascaan. Qaybo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaad ka soo cusboonaatay deegaanka hoose maada Buuhoodle. Soo warbixinta warkay noogu soo diray wariyaheena Khadar Cawli Ismaaciil. Kulan ballaadhan ayay magaalada Buuhoodle ku yeesheen ururweynaha haweenka ee magaalada Buuhoodle iyagoo baaq nabadeed ka soo saaray xiisada ka soo cusboonaaday waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Ceegaag oo xalayta lagu dilay Allahow naxariiste. Daahir Yuusuf Aadan, Daahir Aflahar oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Cayn, ururweynaha haweenka ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda isla markaasina nabadgelyada laga shaqeeyo. Dhanka kale waxay tacsi u diran heladii iyo qaraabadii uu ka tegay Allahow naxariiste Daahir Aflahar. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka xubnaha ka ururka haweenka gobolka Cayn oo arrintaasi ka hadlaya. Diinayaa naxariistii kana in Ilaahay siiyo, waa 10-kii Muxaram ilaahay cibaadada wuu aqbalaa. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in ilaahay subxaanahu watacaalihi uu dunuubtiisa cafiyo oo dembigiisa saamaxo. Waxaanu sabar iyo iimaan si ilaahay uga baryaynaa reerkii uu ka dhintay, maatadii, caruurtiisii, xaasaskiisii, waalidiintiisii. Waxaanu idin leenahay sabar iyo iimaan, allah idin siiyo tol garabka idin qabsana, allah idin siiyo. Waanaanu idin ka warhaynaynaa haddaan nahay guuto koobaad iyo tacsidii ninkii halkaa lagu dilay xaq darada. Taa nabadgelyadu waxa weeye maxay ahaytoo nabadgelya loo baahan yahay dalka iyo dadkaba in lagu soo dabaalo. Ninka qoriga stone qoriga iska dhig, maatada iyo haweenka iyo hooyada iyo walaashaana ha dilin, qoriga iska dhig. Ka maxay ahaytoon soo dirayowna dee adiga adigu aakhiradaada eego, cirada ciradu maashaysay isku dirayo kuwaasoo adigu godkaaga eego. Taasaan kaga baxayaa. Ta kale ninkii xalay la dilay ee xaqdarada lagu dilay ayaan halkan uga tacsiyeynaynaa annagoo isku duuban oo guuto koobaada. Waxaanu leenahay dadkii uu ka dhintay iyo annagoo dhanba samiriyey imaan allaha naga siiyo. Ina shaydaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halka kan maanta waxaanu isugu nimi annagoo ah guuto koobaad inaanu ka hadalo aba in ilaahay danta dalka iyo danta ragga iyo danta diintaba in ilaahay tusaan, ilaahay weydiisanaya. Amiin. Raggeenu inu kala nabad galo maygu raacsan tihiin. Lacagteenni iyo lacagtii kaleba in la socodsiiyo oo maanta raggeenna askar inta la qoro wadanka ay amnigiisa sugaan maygu raacsan tihiin. Ilaahay uu tawfiiqda nasii. Dhammaan anigu waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimid. Bacda salaam. waxa weeye annaga maanta waxaan isugu nimid, waxa weeye waxaan nahay aan doonaynaan raadinaynaa waa baaq nabadeed baan jeedinaynaa. Baaqa nabada waxaan u jeedinaynaa Buuhoodle waxay noqotay xero dhiig
marka baaqa nabada waxaan u jeedinaynaa nimanka isdilaya ee qoryaha wata ee waxay isku dilayaan iyo waxay ku dhimanayaan midna aan la garanin mid hor iyo mid dambe toona marka waxaan leenahay war istaayo ha isdilina oo ilaahay haynu ku duwo waxa laynii sheegayo dumarku wuxuu gartay ilaahay haynu ku duwo haddana waxa weeye waxaan leeyahay war hadday arrintu cusub tahay intaanay ballaadhan ha laga hortago anigu buuhoodla cudur baan ku aqaanaa markay midhka maraysa lagama hortago markay 10 gaadho ama 20 gaadho ama 30 gaadho baa la kala yaacyaacaa taa ha la daayo hadday arrintu cusub tahay ha laga hortago waxa laga qabto arrintaasi deg dega weyn wax looga qabtaa oo arrintaa muxuu ayta loo kala qabtaa oo la kala gaadhaa arrintu way cusub tahay yay 10 gaadhi yay 3 gaadhi yay 4 gaadhin war ha laga hortago war hadaba ismada u fadhiga ka kaca fadhiinima yaali fadhiga ka kaca dadka kala celiya kala qabta ragga kala dhex gala kala dhex dega war guri ha jeclaysanina iyo hurdaad seexataane ayda u hoyda oo kala cesha oo ku qado ku gaajoodo fadhiya ilaa intaad xaajadiina ka gaadhaysaan anigu saasaan idin leeyahay waxaanu taxsi fiirayeen u diraynaa haddaanu nahay gabdhaha gobolka cayn daahir aflahaar oo ku geeriyooday magaalada leedahdo ceegaag waxaanu leenahay ilaahay ha u naxariisto sideeda janaal babadooda allah u furo naftiisii waayo nebigiisii allah ku basharo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo intii garanaysay ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo ragga ragga ragow waxaanu idin leenahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxa weeyaan waxa isdilayaana waa wixii xudumahooda la kala jiray walaalaha ahaa sagaaran lalaba tun oo la kala qalo ma leh waxaad tihiin walaalo waxaad tihiin isku guri waxaad tihiin isku gogol aabbiyo hooyo idin wada dhalay nina ninka kale kama maarmo ka dhintay ka jooga garabkiisii baa bannaan halka kaasi ka dhintayna kaa cadow baa uga soo dhacaya dhibaato badan baa ka muuqata dadka wacyi baana iska soconaya adduun weynahaba ka socda laakiin waxaanu idin leenahay maskaxdu ha shaqayso caqliga saliimkii ha shaqeeyo maxayday ha laysku tashado xabadda ha laga hortago ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa in ka badan inaan ilaahay nagaga darin khadar cawl ismaaciil telefishinka caalamiga ah ee soomaali kaybal buu hoodle xarun wax lagu bara caruurta goomaha ee ku nool magaalada buu hoodle ayaa soo bandhigtay tayada waxbarashada isla dugsigaasi soo bixinta warka inoogu soo diray wariyaheena khadar cawl ismaaciil munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay waxyaabaha u qabsamay muddadii 3 sano ahayd ee ay furnayd ama shaqaynaysay xarunta agoomaha wax lagu baro ee magaalada buuhoodle ayaa ka dhacday dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada buuhoodle isimada cuqaasha ganacsato aqoonyahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo xaadiray munaasabaddaasi bandhigga ardada oo ay halkaasi ku soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka xarunta agoomaha ee salaama ee magaalada buuhoodle cabdiraxmaan saleebaan xaaji maxamuud ow muuse ayaa ka warbixiyey wa xarunta iyo sidoo kale waxa u qabsoomay iyo baahiyaha xilligan ka jira soo koobo kelmadayda kelmadda axbaadii halkan idin joognaa waa xarunta agoomaha magaalada buuhoodle ee loo yaqaano salaama markasu salaama waxaa la dhagax dhigaya 14kii bishii 7aad ee 2012 waxbarashadii sana waxaa la furay 12kii bishii 6aad ee 2016 waxaynu dareemi karaa waqtigaa u dhexeeyey iyadoo oo duruufo adagi jireen intaa qabyo unba u xidhnaa isagoo weli qabyo ah ayaynu go-aan ka qaadanay maadaama oo baahidii ay jirto dadkii loo dhisay meesha inay ka faa'iidaystaan bixasbi marba awooddu siday ahayd baan ku bilownay markaynu guriga waxbarashada ka bilownay qabyo ayuu ahaa korna dhis baa ka socday hoosna caruurta wax ku dhiganaysay waxaan rajaynayaa waad xasuusataan kulamo horo halkan aynu isugu nimid halkan sutuuxan aynu joognaa waxa weeyaan dhismihii qabyada ahaa wixii tamar ahaan aanu ku kordhin karay in aanan ka harin ee aanu sii wadnay iyadoo weli baahi qabyaada ay jirto laakiin insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meel laga faa'iidaysan karo oo fiican oo ilaahay loogu shukriyo
inuu marayo ilaahay baa mahadeeda iskale. Dhinaca waxbarashada waxaanu bilownay waxbarashadii caruurta agoonta ahayd, qur-aan baanu u bilownay semesterkii hore, qur-aan un baanu siinaynay iyo higaada. Kadib markii aanu aragnay baahidu inay intaa ka badanayso, waxaanu ku daray dugsigii aanu u bedelay inuu noqdo dugsi hoose dhexe, oo aanu ugu bilownay labada gelingelina inay qur-aankooda dhigtaan, gelina inay dhigtaan culuumtii iskuullada inay dhigtaan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii u qabsoomay xarunta intii ay furay daryeelka dadka danyarta ah, khaasatan agoonta ah. Waxaan rajaynayaa goobtan aynu joogno 22 jeer ayaa laga bixiyey raashimo oo dad musaacadaad kala duwan ilaahay ugu soo dhigay subxaana watacaala. Taasi waxay ku imaanaysay ummaddu markii ay leedahay meel lagala xidhiidho oo lagu hagaago, wax badan oo xidhnaa ayaa furmaya oo la helaya. Waxaa ka mid ahaa xilligii dheerayd ee abaarta adkayd, 150 qoys ayaa dheeli looga dhaamin jiray biyo, oo xarunta ku tiirsanaay oo ka cabi jiray 150 qoys oo agoona oo magaalada daafaheeda degan ayaa barkada loogu shubi jiray maalin kasta muddo 6 casha ah, ayay iyaguna ka faa'iidaysanayaan xilligii kulaa abaarta ahaa. Iyadana mahadeeda ilaahay baa iska leh. Hay-adda UNICEF oo maalgelinaysa iyadana waa u mahadcelinaynaa hawlgaboodeenadeedii. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ku baaqay in laga qayb qaato hagaajinta iyo horuwadka xaruntani, iyadoo looga mahad celiyay cid kastoo gacan ka soo geysatay horusocodka xaruntan, gaar ahaana aasaasaha xaruntan Cabdinuur Xaaji Maxamuud ow Muuse. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlaya ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo bilaabi lahaa sanduuq qaadhaan oo xaruntaasi lagu kabo dhaqaalaheeda. Waxaanoo muuqata hami caali ah runtii, cid kastoo isdhinac taagta ama ku faraxdana ay helayso runtii maaragtay ilaahay fadligiisa wax ka mid ah. Arrintaas waxay nooga baahantay inuu si dhinac taagno. Wixii la yidhi waa la yidhi, waxa qabad in la isweydiiyo baniyihiia. Haddii talo laheelana waxaan filayaa inaynu wax badan qaadan karayno oo qaabanayno haddii aadlaydno. Kuwo caruurtooda ha u baqaan caruurtooda, kuwa hadday ka dhiman lahaayeen caruurtooda u baqi lahaa. Agoonta ilaahay aabahood ka qaaday ee mas-uulkooda ilaahay ka qaaday inaad u baqdo, u damqato oo u tudho, oo aad jeebkooda iyo calooshooda iyo maskaxdoodaba ka fakerto, taas alla subxana wa taala faray. Dhanka kale, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom maamulaheeda Cabdisamed Cali Xasan oo halkaasi goobjoog ka aha ayaa ballan qaaday inuu xarunta agoomaha ee Salaam u qalabayn doono fasal cusub oo ku soo biira fasalada hadda wax lagu dhigto. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiinta wax ka dhiga xaruntaasi, iyadoo qaarkood shahaado sharafyo la guddoonsiiyey, halka kuwo kalena shahaadooyin lagu siiyey tababar soconaya muddo 4 maalmood oo ah tababarka macallimiinta oo loo soo gabagabeeyey. Suldaan Siciid Cismaan Cali ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kadibna shahaadooyinka bixiyey. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, buu hoodle. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa difaacay isbeddelka ay ku sameeyeen shuruudaha doorashooyinka dalka Kenya. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay wariyaheena Samira Cabdilaahi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa si adag u difaacay isbeddelada shuruucda doorashada ay ku sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Jubilee, isaga oo sheegay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, waxaa si cad uga soo horjeestay arrintaasi xisbiga mucaaradka ee NASA oo sheegay in ay taageerayaashoodu banaanbaxyo ka dhigi doonaan guud ahaan dalka, kuwaasi oo looga soo horjeedo ansixinta sharciyadan. Todobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ay dood culus ka yeesheen isbeddelka lagu sameynayo sharciga doorashada dalka, waxaana ugu dambeyn la ansixiyey hindise sharciyeedka ay soo jeediyeen xisbiga talada haya ee Jubilee. 26-ka bisha fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in dalkani Kenya ay ka dhacdo doorasho ku celis ah, waxaana aad looga dhursigayaa natiijada ka soo bixi doonta doorashadaasi. Samira Cabdullaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi. Warbixinta warkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xidhigana dadka imanaya studio TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa idinla socodsiinaya anigu waa Faisal Maxamed Aadan FIFA. Tani ta ku kulmayno warka xiga waa aniga guud ahaanba. Halwadeenada igala qayb galay jabinta warka oo dhammaanteena isku duwan idinkaga tegaynaa. Siyaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.